jagadiisa. Anigu uma istaagin inaan khudbad akhriyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego anigu farxaday ii tahay in maalin walba oo badan isboortiga aan la kulmo arko, sababtoo nolosheyda inta badan isboortiga kusoo qaatay. Waxaan aaminsanahay inay ahayd meherad aada u fiican, sababtoo ah isboortigu wuxuu ahaa meesha keliya lagu badbaado ahaa, looga badbaado wax walbaba oo shara. Marka farxada ii tahay in weli dadkii isboortiga aan isku xilliga ahayn aan mar walbas aragno, way ku fiicnaan lahayd in la casubo dhallinyarada maanta si ay u arkaan sida dadka hore isugu xiran yihiin iyo sida ay weli ay saaxiibo u yihiin, ay isu jecel yihiin. Waxay xusuusan lahaayeen in qabyaaladda iyo qurulka waxay dambe ay gaala ka arkeen in isboortiga lagu daaweyn karo. Marka waxaan dhihi lahaa walaayada soo dhawaada, kusoo dhawaada Bakar Mukarram, mar walbaba waxay daar u tahay in lagu dhiirigeliyo isboortiga. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay Cali Usmaan Cali, oon isku xilli ahayn, oon isku xaafad, oon Xabarjab iskala nimid, oo aan weliga saxaabo ahayn, in maanta aan kusoo dhaweyno Soomaaliya. Marka la sheekeynayo waxaa laga sheekeeyaa hebel wadani u ahaa, hebel waxaas soo qabtaan lahaa. Isboortigu waxaan aaminsanahay inay ahayd meheradda ugu fiican oo lagu soo badbaadin karo ummadda Soomaaliyeed. Marka Cali waa halyeey qayb weyn ka soo qaatay badbaadinta dhalinyaro badan oo ku dayatay oo ilaa maanta isboortigu ku jirto. Waxaad moodaa maanta intaynaan meesha wada fadhiyo inaad dagsi ka jecelnahay, sababta waxay tahay keliya waxaana kulmiyey isboortigana kulmiyey. Marka anigu sharaf ay ii tahay urur ahaan xarunta lasoo jeedinta Soomaaliyeed oo guddoomiyahooda ahay, milkiilaha hotelka aan ahay, cayaartooy hore aan ahay, nin Soomaaliya oo magaalada jooga aan ahay, waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa mar walbaba sidaas ugu timaadaan. Hadda ka hor waxaan ku ballannay in la sameeyo club isboortiga leeyahay. Waxaan ku afargaray inay inta ka dhigtaan intii meel ay ka helayaan. Marka dhaqaaqina xoogaa ayaantan ma ii muuqdo afkow u ahaa aabihii isboortiga keligiis oo waayeela abarmi igu soo laablaabto. Waxaan rajeyn, waxaan aad jeclaan lahaa in kalaabki sameyntiisii aad loogu daalo waxa shaqsiga abuura, shaqsiga sameeya. Inaga sharaf noo tahay in wixii aan soo qabanay taariikhdeedii aysan dhumin. Maanta waxaa meesha ku yaalla xusuus 1939 marka isboortiga Soomaaliya la furay. Wax cajiib oo taariikhi oo fiican waaye. Kalmayow soo dhawaada isbarteeniina qof walba oo dhinto ay intaasi ugu sameynaa isboorti saha. Saas darteed qof walba la jeedo yimaadana waa kusoo dhaweynaa. Marka waxaan leeyahay aan isku xirnaano isboortigu ha noolaado. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamaa odayaasha isboortigii hore, dhammaan waxaan salaamaa ciyaartooydii hore. Anoo ku hadlaya magaca gabdhaha isboortiga, gaar ahaan gabdhaha isboortiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Aad iyo aad waxaan faraxsanahay maanta gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhihii isboortiga, wiilasha dhalinyarada oo duqnimada diideen. Waa runtood aan laftigay ma ogol waaweynta in la yiraaho. Waxaan salaamaa aad u salaamaantana walaalkay inoo yimid oon soo dhaweyneyna. Cali, waxaan lay soo dhawaaw. Waxaa timid waddankaadii hooyo, waxaa u timid walaalahaa, waxaa u timid ehelkaada, waxaa u timid dadkii isboortiga. Aniga qabiil mani, waxaa walaal iyo od iyo hooyo noo eh iyo aabo kubaddaaseeto. Waxaan lay soo dhawaaw. Warka ma dheereyna, dad badanaa iga dambeeyo. Waan ku soo dhaweyneynaa insha allah. Nala joog, nala jir. Inta maqan waxaan leenahay adigana imaaw, noona imaada kulligii inta naga maqan. Ayaal iyo hooyooyin kulli waa salaamantihiin. Midda labaad, macalinkeena Cali Cismaan Cali, macalinkayga u ahay aniga, waan salaamayaa. Soo dhawaa waan ku leenaa bahda isboortiga, meel kastoo joogtana waa wada salaamayaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa isu yimaada oo iska warhaya in Alla naga dhigo. Waa salaamantihiin. Waa salaamantihiin kulligiin. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maadaama aan duqoobay, aan arkaa dhalinyaro shalay, aan san joogi jirnay, aan arkaa anigoo indhalaha beriga aan joogo, alxamdulilah, ilaahay maadiis waay. Sideeda kale, Cali Usmaan Cali,
وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك إلا وراتيس نن أدو في عنوه عنو واهي ديارتو لواهي أد ديارتو أرجع له الباسكت أساقية بل يربان أرجع له أميريس من الشبير علي عثمان مكشاكين كراني تاروغيس تاروغيس هو الارتاي نن أدو باري واهي ومن في عنوهي نن أرجع له واهي ديارتو أرجع له كملها وانين علي عثمان وحاك الرملاء إنه ماشي سكسي وضع ياري ماشي هذا كسيه والله عارف هو كسيه والله عليك من الشيب يعني هنا والله تاني يوم بدأ هذا من الشيب بلونك ما الشيب يبعد بقى وعي للهد مطانين تاليانك قبل قبل كميلان وحان كملها عيارتوي دي هوري سومالي سومرت 1973-74 كمديهين وحن آد وفرح سنة هاي بدكي أن قرن كسل صوب مني سيدا كيلر وكلا يجور جو كلا إنان سأرجع نمانتي رنتي ووح آد لو فرحه إنان سود وينه ولكن على عثمان على عثمان رنتي دينا شرح الله مبهنا أن وحن كمديهين أداد ساد ولا سعتين با معلن توك ريتايرمنت كاب ايان قبل قابلين السنه كان لا سو دافي اي مركا علي عثمان و هو اها نينكي اتلانتا نوغ ييمي كوخ دنكيناي هبين امالين نلا فديي واند نسيناي انت واخ كخلدن يهين انت واخ كسخا اودغينا لها وي مركا رنتي ادي ادان اوغو فرحسناهي ميشان هاد ددك اسكو يمانت لو ما كلا هارين قبدي يو رغبا اي انو واد كلي واد تخان سعدي شيخ سعدي جكم اودغيدان اهي inkastoo magacaaniga iga qaadatin ana jakamay dhijiri marka dhamaantii waa maasantihiin hada ninkaana hada Cali Uusmaan runtii aad ayaan ugu faraxsanahay sababtoo ah waan in legend waan runtii xushmo badan waan runtii waan in oday ah meel kasto ciyaar lagu qabanayo taagan marka waxa waa soo dhaweynayna dhamaantii aad u maasantihiin assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh laakin binaadna iswaay arina kala geysay وحنا هلكان كسور دويننا ولكن على عثمان منا عيارتو إذا منا معلن كينا أها معلمو دل كاجو هو كسور دواهم كلنا عيارتو إذا كتكت كسور دواهم كلنا معلن دل كاجو ودل كاجي بتكن ودت كاجي معلن قبيل ملين إسبرت يا النهاي حلايا هاي سو مالها إسراع ذو حلايا إسبرت يا إسراع السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لمينتي معمول ذي هرة تاجرياشي هوري بهوينتي سبورتي قبلي ويلل انت ماشي تفرق صوت مانتين وين سلام يا صباح ونكسن انا كو هلا يا مجا جرسورياشي صومالي كوبو دكوليغا وحان هل كان معناه مانتي سود وينتا ولكن علي عثمان او اهلي سبورتي رنتي علي عثمان هدي الله مانتي تاريخي سماشان لجيشيغا تصور دمانة سماهن مدقات كنت صني وحكة بدن أيو سبورتي كصومالي ذو كجري هدي أهان لهد حق عيارت كبد كلها هدي أهان لهد معلن يمدا هدي أهان لهد مامولك إلى هي أدو أقصر يسوي جدك أولمبيك الصوماليات
ayaa mataqaana cali cusmaan uu ka soo shaqeeyey. Aniga waxyar haddaan ka taabto cali cusmaan markii ugu horreysay aan arko waxaan ku arkay garoonka Center Sportiva asoo u cayaaraana cayaartooydii orfono oo kubadda koleyga, markaas aniga da'deeda waa yareed. Sanadkii wuxuu ahaa 1996 meelahaas baaraha ayay ahayd. Centeraana waanu dhowaa runtii. Kadib cali wuxuu u gudbay heerka naadiyada, wuxuu u cayaaray xulka qaranka Soomaaliyeed, wadamo badan Afrika iyo carabaha meel kastoo ka soo cayaaray. Cali taariikhda weyn uu sameeyey waxay ahayd markii burburka dhacay kaji soo celintii soo nooleyntii sportiga, soo celintii garoomada ee Stadio Konis iyo waxyaabuhu uu qabtay. Aniga goobjoog ayaan u ahaa, dad waaweyn waa fadhiyeen, abkowna goobjoog u ahaa asaa markay labadooda hogaaminayeen. Marka taariikhdaas ayagan u daynayaa inay ka hadlaan, laakiin cali cusmaan waa halyeen Soomaaliyeed oo u soo halgam sportiga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalkii cali cusmaan, soo dhowaaw dalka dalkaaga waaye, muqdisho magaaladaada waaye, meesha wax ku bartay, meesha wax ku soo barbaartay waaye, soo dhowaaw walaalkii, gacmo furan dhammaanteen aan soo wada dhaweyna walaalkeen cali cusmaan, dhammaanteen waa mahadsantahay inta ka soo qayb gashay soo dhoweyntaas. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.